برصاب كجبل كسراجي وهلين أيام مسؤولين توسارة دوح برشدة يولي بمسؤولين سرسرة وكسر هذا صندوق SDF الصومالي لان أي كرمير كسر مري دوكس جابوردن كأضيع حياة قلبت كم جلدة عرجابو كاسيو لجمع الجلية صندوق هرمارين الصومالي لان SDF إسلام ركاسنا مدوين كودن بيجي بدسمه سكسر هذا الدجان كضيع حا يضعنا برصاب كي مسؤولين تي كرمير كيسكو وهلين أيام أي قيب وبغدان قيبها كلا دوان وككو بين هاي دوكس جاسي ugu horeyna waxa halkaasii waftiga barasaabka warbixinka siiyay xaaladda guud ee dugsiga boordanka ee dayaxa maamulaha dugsigaasi raage maxamuud jaamac iyo abdu qadir saleeman oo ka socday sanduuqa SDF iyo waliba sidoo kale masuuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha dhismaha ee gacanta ku haya dugsigaasi waxaan noo farxada inaad saaka nagala soo qayb gasho sidoo u socdo dhismaha muddo dheer socday ee dugsiga hoyga ah ee dayaxa dawladdu waxay xukumeeyay ama hoggaaminayay Axmed Maxamed Siinaayo ayaa bilowday mashruucan SDF ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland dabeytana waxay ku soo gaadhay ama la soo gashay dacalka dawladan cusub toorkii layd oo inta aad soo aragtay oo dhan ay tahay inuu siraado adeegii kale ee haday tahay computero haday tahay muxuu ahaayay iftiin haday tahay cunta karin kii qaban lahaa ayaa saaka hortaada lagu rogayaa oo gaariga lagu rogayaa waxa ka soconaa SDF mashruucan horta waxa garwadeen ka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland fundka iyo investmentka waxa ka heshay mashruuca Soomaaliland Development Fund marka iskuulkan iyo dhaqtarka ceyr gaabo labada weeyaan dhaqtarka ceyr gaabana wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna garwadeen ka fan kana waxay ka helayaan mashruuca marka anagu waxaan meesha u nimidna horta ujeedadaan u nimid waxay ahayd inaan u dirdir gelino dhismahan socda ee iskuulka sidii aan u dhameystiri lahayn oo idinka arkay dhismihii 198 dhismuhu iska dhamaaday bii wadan yihiin generatorkii waa halka yaalay imi kale dijinayo marka intaas umay muhiimada ugu weyn horta ahayd iyo anagu u nimid in ardaydi cusbayd maxaa la yiraahdaa secondary gelisay foonada ahayd qoritaankoodi iyo meelahi ay gelin lahaayeen loo diyaariyo aan u jeedada ugu weyn intaas ahayd marka mashruuca uu dawladda ka arkay waa mashruuca ballaaran lacagta ku baxday lagu qiyaasay ilaa $2 million runtii waad aragtaan waxyaabaha qalabka la keenay ee lagu wado shaqadu inta ay leedahay weliba waxaad si aragtaan deegaanka ay ku taalaa inuu ka soo fog yahay xataa magaaladii uu ka soo fog yahay marka shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa 6 sano ka hor ayaa la dhisay dhismihii hore meesha ku yaalla annaguna waxaan rajayn doonaa insha Allahu ta'ala hadaan nahay daryeel ahaan inaannu ku dadaalo tayadii 200 oo sano lagu anfici lahaa anagu waxaan nahay shirkadda Samtrak Dalo Construction Company waxaan nahay shirkaddii iskuulka biyaha gelisay gudoomiye hadaan idin ka warramo biyihii imanka hawshoodii waa dhamaad labadii mashiin oo baharay oo ilaa bisha 3-keeda inoo imanaya anaga shaqadii dhamaan waa naga gabagabo injineerkii isna SDF qaybta uu qaabil sana biyaha ayuu baan nagula gurayaa sun slot filter baa la yahay oo uu jeegi bis intaas baan noo hadhay sidoo kale waxa iyaguna dhankooda ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaa Gaashaan la Cabdirsaaq Maxamed Faarax halkan muddo badan ayuu socday dhismuhu marka la eego xag dawladeed iyo xagga SDF ba runtii dadaal weyn ayay sameeyeen mashruucaasi waa kordhaya dhismayaal badan baa kordhaya iskuulo kala gedisan iyo kuwa farsamo oo badan baa ka kordhaya xuduudda iskuul ku leeyahay eeriyada iskuul ku leeyahay cid kasta oo shacab ah oo reer dayaxa oo soo gashay ama waaba ha uga dhisnaado ama meel ka faaraato ama jago ha uga jeexnaate intii aan lagugu iman oo cagaf laga marin waxaaga ka sii qaado gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda gacanta ku haysa dhismaha dugsigaasi ku amaanay isla markaasina sidoo kale ugu baaqay dadka ku hareereysan dhismaha dugsigaasi in ay ka durkaan dhulka uu leeyahay dugsigaasi waxa weeye deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu isku kaashanno inaynu wixina ilaashanno oo aynu dhulkooda u ilaalino way ku mahadsan yihiin reer deegaanka dayaxo dee meelaha qaarkood jiingadba laguma soo gaarin iskuulladii
لكن إذنك وحكم مهزنتين وإلى لسانه بلنت الله يسوقي من يشكل كوي إذن كنا بعد كلام وحصل لي إذن كوي الرحمن يا إن أندل كيس إذن كوي إذن بتكلم إن بدنو إذن كنا بعد كشيء إن تايرنا إن شاء الله سناس البدن بدن كسمين دونتان يشكل كرول كيس سيدا تريا بلوس كوش يا جاي هل لقى سيد ديار جرو وانكر تشوي نهينا صدق إنت اسمكم مقدرين 98% بورد ما ذلير 2% كاسلوب بلود نهيك بدن ما ينحدر ليه قاعد فضيت كوال الثلاث إذا فعلنا إذا كنا تسألنا إذا كل دردار منا إن مرلبات أنا جو حنوك عيني مكان النصاء يجنو هلك كعبدة هاي سكول كلجو أستين أيوة ولجو تاجية إدنا إنه ككيني كثير عد سوق سوق ككيني كثير ما شفتوا عبد الرحمن أحمد السر ستارتي في مجلة عرقاو.